waxaan ku soconaa hadda dugsiga hoose dhexe ee deegaanka qorilay ee koonfurta gobolka sool ee hadaba waxaan halkaan ugu nimid ama kula kulanay dadkii ka soo barakacay ee magaalada Lascaanood oo siradooda waxaan u sheegi doonaa aqilkan u sheegi doonaa hadaba adoo magacaaga saddex loogu bilaabaya bal xaaladda dadkii soo barakacay xog naga sii bismillaahir rahmaan raxiim dadkii soo barakacay magacayga waxa la yidhaahdaa Suleymaan Xirsi Gaas waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo barakacay meesha la yidhaahdo Lascaanood taas oo dadka soo barakacayaasha halkan hadeer welina dadkii qaar imaamayaan lagana diiwaan geliyay diiwaankeeda haddana socda lagana diiwaan geliyay ilaa miyiga ilaa inta eriyada ku qorilay aageeda dad kun iyo boqol meelahaas ayaa laga diiwaan geliyay oo qoys weeyaan kun iyo boqol qoys ayaa laga diiwaan geliyay taas oo ay kaliftay dadkaasi markii lala dhacay madaafiic lala dhacay hoygoodii iyo danihii guud sida masaajidadii malcaamadihii iskuulladii isbitaalka weynaa waxaan maleyaa waad ka aragteen meediyaha waad ka aragteen inuu gubtay gabigiisiiba dad badan oo ku jirood oo ayaa madaaficdii ku dhacday oo wax u dhintay iyo wax dhaawacmay noqday ilaa iyo haddadan ayay weli ku socotaa duqayntii ku socotaa sidaa darteed markii anugu aan soo guureynay dadka qaar ayaa xitaa xabaduhu gaariga kaga dhacayeen markii la saarayay aqalka la saarayay alaabta la saarayay rakada loo saaray oo kasoo cararay qof waliba iyagoo gaariga fuulaya ayaa lagu soo riday qof waliba wuxuu la soo cararay naftiisa ayuu la soo cararay dadkaasi magaaladii way qaadi weyday magaalada markay qaadi weyday waxay magaalada tan aynu joogno way qaadi weyday waa qorilay waxay jireen hawdka ayay wada ku dayacan yihiin iyo aqal soomaaliyada dadkii horeba aqal soomaali waa la yaqaanaa wuxuu qaaday waa la yaqaanaa dadkaasi dhulkaasay joogaan dhulkaasi la waran yahay dee ilaahay baa horta ka saari kara ilaahay baa ka saari karaa xagga biyuhu way adag yihiin haddeer magaaladu riig bay leedahay laakiin dadku waxay rabaan xoogga biyihii macaana ee barkaduhu waad gabaabsi weeyaan aad bay gabaabsi u sii yihiin haddii ay yihiin laftigoodu ama riigga ay noqotoba dee dadku gaariga usoo qaadaya xataa waxaa laga yaabaa inayan helinba intooda badan ayaa iska bixin karin ayaa laga yaabaa gaariga usoo qaadaya oo biyaha u keenaya intooda badan inay helin baa laga yaabaa haa bal intaas waxaan kusoo koobayaa baaqan soo jeedinaya ugu dambeeya waxa weeyaan horta ilaahay baanu ka baryeenaa marka ugu horeysa oo aanu wax khayr qaba ilaahay aanu ka rajeynaynaa ilaahay waxaanu ka baryeenaa waxaas inuu si wax khayr qabta noogu bedelo intaa kadib dadka waxaanu leenahay war ilaahay bal kulli idinku soo dhiibo wax khayr qaba dadkaasi saasi ugu baahan yihiin ilaahay bay u baahan yihiin aadmigiisana uga baahan yihiin magaca waxaa la yidhi Maxamed Cali waxaan ahaa dadka soo barakacay Lascaanood deegaanka Lascaanood 42 sano degana Lascaanood waxaan ka soo barakacnay oo ka soo qarxay nimanka waqooyi duulaanka kusoo qaaday deegaanka dhibaatada maanta ka taagan waxaanu ilaahay baanu horta marka hore qadarkan keenay waxaan keenay ugu sofraynaa marka labaadna waxaanu leenahay dadka dhibaatada u geystay ee barakiciyey ee laayay ee guryahoodii dumiyey ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu isaga wax ka qabto wax ku aadan caalamkan waxaan u sheegaynaa dadkaas inay kasoo barakaceen guryahoodii halka ay joogaan ilaahay bay leeyihiin ciddii wax ku caawin karta ee caawinaysana waanu kusoo dhaweynaa dee meeshaa dhibaato la xaalle oo dee caalamka iyo adduunweynuhu uu arko cid welibana ay og tahay oo ka warhayso baa ka dhacay waxa weeye dhibaatadeena waxaa geystay waa la ogyahay oo dee waa maamulka maxay hayday ku magacaaban Somaliland oo Muuse Bixiyaab madaxweynaha u yahay dadkaas barakac iyo xabad iyo dhibaato intay la eg tahay iyo dhimasho geeri reer aan gurigiisa dhibi oolin maanta waa yar yahay
dhibaatadan ade maxay ahayd waxa geystay waa la wada ogyahay oo waa muuse bixiy maamulkiisa dadkan ina maxay ahayd halkan ku wixii nin waliba de meeshii markaa uu wajihi karayay buu wajahay waxa jirta dad maxay ahayd garow u qaxay dad kala bayd u qaxay dad maxay ahayd buu hoolo u qaxay dad saaxdheer u qaxay dad u bax u qaxay maxay ahayd buurtile iyo ila gaalka ay xitaa dadkaas uu quban yahay hadii aan anigu tan aan joogo ka hadlo de tuulo yar oo lagu soo qaxay oo umad ilaahay uu og yahay ku soo qaxday guriyaha qaar ba afar afar qoys loo degan yahay qolkii qaar ba saddex saddex loogu jiraa adigu sidii la isugu qaadi karo daaradahaas aad dadku seexdaa dhaxanta aad aragteen gogol ma sitaan maxay ahayd raashin ma sitaan fariinta aan gudbinaya waxa weeye wixii islaamka ama caalamka ah oo wuxuu qaban karo umadda ha u qabteen baad iyo biyaba iyo gogolba banaankay ka yihiin waa dadka barakacayaasha wax waxtaray u baahan yihiin waxtarkii ilaahay waa meeshii soo deeyay isaga ummadiisa kafaala qaata laakiin wixii wax ku biirin karo oo wuxuu qaban karaa waxa u qabteen baanu leenahay dal jir waa salaamayaa iyo dadka islaamka meesha isugu yimi waxaan leedahay deendihiina idin macalina wakaa dadkii leesanood laga soo qoxiyay halkaa hoganaya weliba kala barh buu magaalada ugu jira waxaa la yaab kale ee ugu darin dadka waxa weeye magaalada markay qaad weyday miyigii buu hoganaya goglahoodii way ka guran kari waayeen laasanood haddii caalamka waxaan u sheegaynaa horta waxa ugu daran waxay biyo ku shubtaan caalamka dhulka baagag baa laga helaa oo dadka biyo loogu shubaa reerka iminka reerka toban qoys ahaa toban qof ahaa mid toban haystuu la degay taanga yaro ama hadduu haystay waxba kuma filla waxaanu leenahay meeshaa la burburiyey ee laascaanood ee lagu cayaaray ee dulmigu ka soconaya dadkii ka soo qaxay intaa tuulaa buu hoganayaa oo aad maanta soo martay faratolo intaa aad soo martay buu hoganayaa dadkaasi wuxuu u baahan yahay gargaar ilaahay buu u baahan yahay marka u horreysa ilaahay baan kaalmo u weydiinaynaa marka xigta ilaahay baan uga baryayna dulmiga inuu ka dulqaado marka saddexaad bahda saxaafadda daljir waxaanu u sheegaynaa ciddii wax u qaban karaysa wuxuu keenaysaa waa kuwa gogol ma wataan raashin ma wataan waxay biyo ku shubtaan ma haystaan waxay dhistaan ma haystaan ilaahay bay baryayaan waad aragtaan naga warka iyagu waa intaa burburka iyo dulmigaana caalamka waxaanu u sheegaynaa inayan meesha qorilay la yidhaahdo iyo dhulka la midaba kale ee deegaamadani inay dulmiga iyo duqaynta iyo guryahooda la duminayo iyo dadka la laynayo ay ka soo qaxeen caalamkuna wuu arkaayo waa u jeetay saddexan cumar cabdimadaba daroor culimmada iyo wadaadada magaaladan ka mid ahay dadkaana waanu soo dhoweynay waxaan u qaban karnayna waanu u qabannay awooddeeda ahayd marka waxaanu codsanaynaa wixii lasoo gaadhsiin kara dadka ilaa baadiyuhu joogaa ilaa meel walba in lasoo gaadhsiiyo oo wixii loo qaban karo loo qabto magaalada guryahay ka waayeen qaarba halka isku bixin kari waayey oo buulal iyo teendhooyin ka dhistay baadiyaha oo halkan dee nolosha isku bixin waayey marka meel walba way yaaliin marka waxaanu codsanaynaa in wax kasta oo loo qaban karo dadka loo qabto ma og tahay macamil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macamil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad dirayso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki